markaa sidani tala maaha ee waxaan yeelaynaa imaamku garbagelihiisa ha qaato iyo dharkiisa xanuunkana ha isku adkeeyo oo ha fadhiisto ninka la soo dirayna kolkaa ha u soo galo kolkaas ayuu imaam axmed gure yidhi talotii ugu wanaagsanayd abid ayaad ku taliseen maalinkii dambe ayay muslimiintu isku soo urureen oo ay safafkoodii habeeyeen oo ay qurxiyeen oo ay dibadda soo dhigeen fardahoodii iyo gaashaamadoodii sidii in ay dagaal galayaan oo kale ayay u sii habeeyeen kolkaas ayuu ergeygii soo galay oo uu farriintii u dhiibay imaam axmed gurey isna dulucda ku jirtay ayuu gartay intaa kadib muslimiintiibuu uga warramay waxa warqadda ku qornaa ee ergeyga loo soo dhiibay nin muslimiinta ka mid ahaa oo la odhan jiray balow cabdi ayaa la hadlay ninkii dhambaalka siday oo ku yidhi sayidkaagii ku dheh halkaas aad tilmaantay addoommaha reer daamood iyo reer guraageeba kuwaa waa naqaannaa nimankaas annagu wax kale uma diranno oo aan ka ahayn inay beeraha noo qodaan dhirta ay noo jaraan oo ay xaabada noo soo guraan waxba dagaalka ma yaqaaniin ma shirrabin